أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، أما بعد أيها الأحبة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته ولا ليال إلهي وما هذا سبحانه وتعالى ربك إنه سرت قليي inaan markan iyo marar horo horeysay hawada in aan ku kulanno ku soo dhawaada hameen kale oo jimca ah oo cusub iyo barnaamijkeenii Happy Marriage Academy kobcinta horumarinta qurxinta wanaajinta qoyska ee aad nooga barateen inaan idinka soo gudbino aniga oo Axmed Jowhar ah iyo macallimadeenna Hiba Cumar aan idinka soo gudbino telefishinka caalamiga Somali Cable meel kasta caalamka aad ka joogtiin walaalayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii aan isku baranaynay isku fahmaynay nolol fiican aan ku ambaqaadaynay siduu u qurux badnaan lahaa qoyskeenna iyo gurigeennu siduu u qurux badnaan lahaa meesha uu ka soo baxayo qofka bulshadan iyo mujtamacan dhex imanaya wanaajinta iyo fiicnaynta iyo horumarintaasi runtii waa barnaamij aan isleeyahay waxaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysanaynaa in aan kala in aan wadaagno aqoonta iyo khibradaha inaan isweydaarsanno aragtiyooyinka si aan u helo qoys fiican qoyskaa fiican uu u noqdo qoysas fiican oo badan si ay u noqdaan mujtamac fiican iyo bulsho fiican kabacdina bulsho fiican marka la helo waxay noqonaysaa si bulshadaasi bulshooyin wada fiican markay noqoto ummad fiican ayay noqonaysaa ilaahay idinkii subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay inoo suurtageliyo ummadeenna meel kasta oo ay joogaan in uu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigo mid lagu farxo mid la jeclaado mid uu qofku ku hamiyo in uu ka mid noqdo ummaddaas qoyskeedu qurux badan yahay ee u wanaagsan yahay walaalayaal waxaan aad idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan macallimadeenna Hiba Cumar falitafadali mashkuuran أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا ليال ولا شين هبة عمر قيلة عمر كلا إيدي كسو دوينيسا أنا دي يوم ما دركتي زوج كيغا أحمد بلال برنامج كيني أو تقانين أو هذا أد برتين أو ما دركتي أي إن مدة أبان لا سعتان أو رومرين تقويسكا إيو channel-kiini uu idinka soo baxay mar walba oo Somali Cable ah walaalayaal ilaahay baa mahad iska leh alxamdulillaah mar walba ilaahay baa mahad iska leh in runtii waxaan ka wada hadalnaa mar walba oo isweydaarsanaa in horumarinta qoyska kobcinta qoyska walaalayaal waxaan is xasuusineynaa in qof walba oo adduunkan ku kor nool uu horumar ka jecel yahay amba waxbarashadiisa ha horumariyo halka maalka haduu shaqeynayo inuu horumar u jecel yahay inuu maalo ziyaad u jecel yahay inay tacliin u ziyaad u jecel yahay in aqli iyo fikrad iyo xikmad ay u ziyaad ay u jecel yahay in uu maadragtay maalinba maalinta ka dambeysa uu sii wanaagsanaado qofku ayuu naftiisa la rabaa dadka qaarkoodna wadada ay u mari lahaayeen bay ku dadaalaan ay juhdi badan ku bixiyaan dadka qaarkoodna niyad iyo maadragtay ay doonis un bay ka tahoodhin aanan camal lahayn waxaan ogsoonahay walaalayaal guurkuna waa sidaas oo kale waxba kama duwana waxbarasho waxba kama duwana in horumar kale waxba kama duwana wixii bilow baad ku tahay oo waad guursatay laakiin qofkan aad la nooshay waxba kama taqaanid marka wada dheerna waad isla maraysaan oo intii ilaahay idinka qoro ayaad wada noolaanaysaa oo wada joogaysaan marka waxaa loo baahan yahay soomaaha in labadii qof ay isbartaan ay isku soo dhawaadaan maalinba maalintooda ka dambeysa ay sii macaanaato ay sii fiicnaato ay sii qurxoonaato oy gaaraan heer ay iyagoona wada hadal ay isfahmi karaan runtii waa marxalada la gaaro waa martabada la gaaro
in waxaan jecelnahay mar walba inuu qoys walba oo muslim ah, qoys walba oo Soomaaliyeed inuu sacaadadaas iyo nimcadaas iyo barwaaqadaas inuu helo. Barnaamijkeenana intaas maayo, wax kale kama shaqeeyo. Ku soo dhawaada mar kale, wajazaakumullaa khayr. Aad aad u mahadsan tahay, baarakallahu fiiki hiba cumar. Walaalayaal, sidaa walaasheen inoo soo sheegtay, caawa waxaa bilaabmanaya marka la fiiriyo caalamkan ku nool lahay. Dadka qaarkood runtii waxay ka hadlaan xusidda iyo maxaan ku idhahday yacna in ay xaflad u sameeyaan ama ay xusaan sanad guuraha cusub. Sanad guuraha maanta bilowday, dadka muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan way isticmaalaan. Waa sanad guure ay leeyihiin dadka Kristanka, innaguna qayb baan ka isticmaalaa, kuma qasbanin in aan xusno, laakiin waa waqti aan la noolahay, ku noolahay. Innagu muslimiin haddaan nahayna waxaan leenahay sanad guure, waqti uu bilaabmo iyo waqti uu dhammaado. Isku gee, waxaa maanta kow ah bisha January sanadka 2016. Waxaa suurtagala inaad reer leedahay, waxaa suurtagala inaad aabo tahay, inaad hooyo tahay, waxaa suurtagala in aad hadda ku jirto xaaladii ama shukaansiga ama guri ka fikrid inaad guri diyaariso oo aad dhisto. Waxaa suurtagala in aad hadda dhistay ood ku cusub tahay, sida hadda macallimad hilba ay sheegaysay, qofka aad la nooshahayna waxaa suurtagala oo dhabba ay tahay inaanad horay u soo arkin, dhowaan aad aragtay, muddo sanad ku dhowaada aad taqaanay, deetana aad isguursateen. Waxaa qofkaa ka duwan qofka isagu 30 sano, 40 sano ku dhowaad reer kale ee wada nool, ee ay dhici karto caruurtoodii inay guursadeen iyagu, marxaladay ka soo gudbeen caruurtoodii inay hadda marayaan. Walaal, isku wada gee. Qof kasta wuxuu u cararaa, u raadiyaa nolol farxad leh inuu ku noolaado, qoyskiisa inuu noqdo qoys macaan, qoys isfahan uu ka jiro, qoys laga jecel yahay, qoys lagu farxayo waxa uu qabanayo, waxa uu samaynayo, waxa uu guriga keenayo. Waxa aad rabto si aad u hesho ee aad ku farxayso, qof la arko wuxuu u baahan yahay in shaqada ka horeysa uu soo qabto. Hal aayad Qur'aan aan soo qaadanayna iibo. Aayadda Qur'aanka inta badan waan ku celiyaayo, waan sheegaa. Culumada ku takhasustay sosiolojiga ama cilmul ijtimaaca, sosiolojiga iyo psychologiga, waxay kala soo baxeen principles of success. Yacna mabaadiida, waxyaabaha lagu horumaro ayay aayaddaas kala soo baxeen. Aayadda Qur'aanka weliba waan jeclahay in aan isdul taagno runtii, inkastoo caawa mawduuceennu mawduuc aan rabno in aan isla fiirino labada qof meesha ay ka yimaadeen, yaa soo sameeyey. Mawduucan caawa rabno inaan sheegno waa backgroundkii, waa maaragtay tarbiyadaadii hore, upbringingkaagii, kursiintaadii hore, educationkaaga, baan rabnaa inaan isla yaro tilmaamno. Laakiin aayad baan rabaa inaan isku sheegno Qur'aan oo cajiiba Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka inagu baray, oo ka hadlaysa sidaad u guulaysan lahayd, u hore u mari lahayd, ma aha adduunka keliya, u hore u mari lahayd even adduunka markaad ka guurto eed aakhira u guurto. Bacda a'uudu billahi min ashaitaan rajiim. Hibo, aayadda Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, man araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Dadka qaarkood masalan marka la shaqaysanayo, wax la qabsanayo, wax la baranayo, aayad kaley isticmaalaan. Markaad aakhira ka hadasho, waxay is yidhaahdaan adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi walaa tansaa nasiibaka min adduunya. Waa sax weyaan, waa aayad Qur'aan oo sax ah, laakiin waa aayad Qur'aan oo labada dhinac ka go'an.
labadii baale aayadaas ku socotay baa laga jaray. Aan dhammaystirna walaalayaal, aayadda maxay ku bilaabmataa? إلهي وحليه وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة. الله أكبر. إيك أفرسيا آية دي هرانا محايد من أراد الآخرة وشيغينا principles إن شاء الله. وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة. إلهي محو كسيه يمسى شيء. إلهي عقل بكسيه أرق بكسيه فهم بكسيه ربي وحبضنا النعم أيو كسيه فيما آتاك الله دار الآخرة همي أغسر رأي هم العالية إلهي سيدور رأي قلنيس أدو يدا ذو جوغة آخرة ذو جوغة ربي أدو رأي لك أيها سيدات ربي كل أكل مكرتا ولا تنسى نسيبك من الدنيا وتاس مرك تاسا كوحكت عندما يسترنا مرك إيادنا وحي إلهي أرأي لنا غن قل لها آخرة ربي مرك كل أكل أنه أدو يدو إن أغبر يا إلهي إن أن ربك رالي قلنه وأن كفر حنا رنتي إلهي محولي مرك وأحسن كما أحسن الله إليك. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. عجيب. وأحسن كما أحسن الله إليك. إيك إلهي وكو وناجي سبحانه وتعالى كو ربي وناجي وما دات كل حنا شيء عالم قد كل حنا شيء وناجي إنه مرك على آخر قاقين هيبو آيدي هران سو آخرين waxay kala soo baxeen principles of success kala sheegay waxyaabaha lagu horo u maro hadii aan qaadno dariiqas asbaabti hadaan marno wal horo marayna hiba waxay dibka wax weeyaan sunna kawniye asbaabti baan qeyra leexanayna markaas aan ku fayna markaas aan maartay inaga xumaanaysa markaas uu gurigu burburaya qofku burburaya bulshadu burburaysa isku dhacayaan maartay dadku oo la isdilaya maxay yelay waxaan ka leexanay dariiqi ilaahay إنه جاحي سي أمركا أبرانو بل أن شويدينو كرسين تينا محيحي إيبو نبي قول حليا حديث كان عليه الصلاة والسلام قف وحق نشا يولد المرء قف وحق نشا فطرة إسلام بكو نشا دين بكو نشا وناك بكو نشا وحويل فأبواه آبهيس لبدي سوالد عند أولادك عند هذا شيء أيا كدكت يهودي كدكت نصراني بل كدكت مجوسي ولا قرت سماه كان ليه كرت مسلم يا مؤمن ماشي اسمك وحرب أنا كجلو سيدي اللي قوسو سمي إياه قوسو سمي إياه قوسو كري ميران اسكو شاك شاكينا إن شاء الله تعالى سي قريقة عن كل حلو الله أما عن لسينو عن أبرتو أنيو اسكو أغادو self awareness إنا أصبرتو عشر كيني كنت إنا شو قاعد صح واي تاسع مهمة فضل هيم خير الله كسي كده واجي سبب نعم. مهمة أحمد نعم وحوي أنا ده أنا هذا الكاجي كسي الصعدة نعم قفك بلادن كوح لوجا بهن يهاي إن أهرت نفتي صبرت واصح ما أنت صوصنا العصب ما واصل العصب وحوي نعم ومالون عصب يا واصح لما تكون يشان يتمان كي بعنا قدر ماذا لما يكون يو لحية طبعاً أو أنت للسوقي يا أيا يا سوق علي وحول علي الآن أكسون أنا إيه مكون لها الله إنه وصلت كي أسباب بلامي يا يريد وقت ماله بمشد وقت ماله صند عصبي صند تجيكو محرنا ساعدكو محرنا مال ماكو محرنا لا صح يا هذا أون لها الله إنه أون لايف نين هاي يريد ما كني مني ويل دنيار أو صوماليات أو شابة أو أبشن عرورة يرير هستا أو قرقيسي ورنجياني ريركيس أو هقاج السنية أيا رنتي سي صدفة كوغيريودي موت القفلة دلي إن محاي هيدي ريركي أو انتو حقا فسح بحيي ورابو أقل كدنين أو جديدي أو هقاج جوهر سبحان الله خيركم باسو حسوست خيركم لأهلي صحوي وأنا خيركم لأهلي من النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم ولالكاس ما أنت نقتقي ee hadda maanta jumaa qabriga dhinaca loo dhigay oo dhulka qabow aan ku kortaaganahay aan hoostiisa marinay aan ka niminay walaalayaal taas aan isla fiirino aan ka dhaqaaqno taas nolosha lagu sheegay halkaas ay ku dhamaanaysa maanta mu hadli karay ma dhihi karo caawiye ma dhihi karo wax sii ma dhihi karo waxan iga qaada waxan ii ziyadi ma dhihi karo axmedow waa sax halkaas ayay ugu eegtahay noloshiisu waa dhamaatay janis dambena malee wili annaku janis kiwanaysanna
marka waxaan rabnaa sanadka cusub walaalayaal anuuna qodobadii muhaadaraa idin galeen walaalkeena u ducaynayna inuu ilaahay qabriga u qaboojiyo waxa weeyaan sanadka cusub waxaan ka bilaabaynaa naftaada baro naftaada ma taqaanaa waxaad u baahan tahay ma taqaanaa maxaa ku farax geliya maxaa ku cadhag geliya axmedow qofku intuuna guursan nolol buu lahaa markuu guurka uu guursanayana waxbuu damacsan yahay guurka riyooyinka aada rabtay iyo hamiga aada rabtay iyo waxyaalaha kugu jira aada rabtay guurka dhexdiisa inaad ku xaqiijisid ma ku xaqiiqoobeen wax ma kaaga hirgaleen may maaragtayay siday wax isku bedeleen halkay wax ka xumaadeen hadday xaajadu ay noqon weyda sidii la rabay wax badan isweydii adiga naftaada baro adiga ducfigaaga ma taqaana waxaad ku wanaagsan tahay ma taqaana runtii haddii qofku naftiisa baran lahaa jowharo labada qof hadduu nin walba naftiisa uu baran lahaa xaasibu anfusakum qabla aan tuxaasabu maala yidhi haddiina fehen aan la sheekaysan lahayn oon khidaabkaa yeelan lahayn waxa weeyaan meerkaan isku nimaadnana nolosha way noo fududaan lahayd jowharo ma garatay marka waxaa la rabaa maanta uu casharkeenu ku saabsan yahay waa lagu soo koriyey waa lagu soo sameeyey mujtamacii aada ku nooleed baa kusoo sameeyey waalidkii ku dhalay baa kusoo sameeyey iskuulkii aad tagtaa kusoo sameeyey in macalimiintaadii asxaabtaa maya waddankii aad ka timiday sidii qaabka looga fikiro qaabka loo hadlo dadka loola dhaqmo maxaa ceeb ku ah maxaa wanaag ku ah maxaa ammaan ku ah maxaa fiicni ku ah maxaa xumaan ku ah waxaasoo dhan baad wadataa adiga dhan wax badan baad wadataa oonad ogeyn qofkan kale la nooshahayna intaa in leeg buu kuula yimiday laakiin isku meel ka maydaan iman isku guri ka maydaan soo bixin marka waxaa la rabaa in aad naftaada horta baratid kadibna aad baratid qofkan aad la nooshahay jowhara waanagu maanta axmedo waxaan hubaa in 95% inayna dadku isgaranayn xataa inta istaqaana way yar tahay laakiin inta istaqaana waxaa la rabaa in ay waqti isa siiyaan waqti waxaa la rabaa axmedow la fariisto oo laysku barto markaan la wada joogo in ilmo uun laga hadlo noloshii kale waxbarashadii hawlihii adduunka in laga hadlo uun maah waa in lays soo hor fadhiisto oo laysweydiiyo wixii aan ku xumahay wixii aad ku fiican tahay maxaan maad aragtayay in anigu dhibsadaa maxaa adigu farax geliya maxaa anii farax geliya maxaad maad aragtayay dabacyadayda kaa cajabiyey weli ma lays waraysto ma laysweydiiyey caadaba uma lihin taas marka caadooyinkaasoo inay bilaabmaan ayaan ku boorinaynaa dadkana fihinana ku boorinaynaa in marka casharkeenu maanta wuxuu noqonayaa bal naftaada dubu baro oo naftaada su-aal oo dhowr su-aal weydii oo isdheh guurkii aada ku haminaysay eed ku riyoonaysay eed rabtay kani miya sidii aada rabtay wax ma u socdaan maya maad rabtay waxmaa ka dhiman yihiin yaa axmedow hadalkaas wuxuu xasuusiyey hameen dhaweyd oo aan hameenkii dhaweyd ee dhalinyarada la fadhinay discussion baan dhalinyaro la galay hameen dhaweyd dood baa markaa anaga oo dhowr adulti ah iyo dhowr dhalinyaroon isla fadhino wiilal iyo gabdhabale doodu waxay ka bilaabatay labo dhalinyar ah oo isguursatay dhowaan laakiin nasiib darro isfuray maxaa laysku furay hibo waad xasuusataa doodii waxay ahayd 5-6 bilood ayaan takeaway aan ku noolayn takeaway waxaa la yidhahda yacna raashinka maqaaxida laga soo qaato banaanka inta laga keeno guriga lagu dhex cuno wiilkii wuu xanaaqay wuxuu yidhi anigu gabadhaani ima anfacayso waan furayaa sidii baan laysku furay waradeer gabadha maxaad u furtay raashinka ma taqaana sida loo karay okay ma u malaynaysaan in ay isfuri lahaayeen waa furaynaa insha allahu tacaala linka telefoonka haddii u eeba idmo ma u malaynaysaan haddii wiilkaasi uu aqoon u lahaan lahaa in raashinka uu kariyay isagu inuu gabadha furi lahaa ma dhici kartaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin maya ma fureen dadka qaarkood waxaa dhici karta inay dhaha haa wuu furi lahaa adaa khaldan adaa saxan meesha uma joogno waxaan u joognaa inaan bal isla fiirino sidee si ka duwan ma jiri kari lahayd oo aan furin ahayn iyo axmedow aan kuugu daray in
dibaatada dhacday iyo iyo waxaas reerkaas qabsaday ha in wixii lagu xaliyay ma furitaanba mise xal kale ayuu yeelan kari lahaa si kale oo loo xaliyo ina waxaan waa wax maalin walba wax cusub baa kusoo food saaraya moogta maalin walba wax cusub ayaa ka hor imaanaya ilmahaaga ayay mucjiza kaa qabsanaysaa qofkaad la nooshahay ayaa waxaad ka filanayn kaa qabsankaaga soo bixi sibay wax u dhacayaan marka xalku ma furitaan baa waxaan kaloon kuugu daray axmed waxa weeyaan haddii labadaa qof ay isku qabi lahaayeen soomaaliya amba dhulkeenii uu yidhaahdo wiilku ku andacoodo gabadha cunto iima karin karto amba ma taqaano karis ma karitaan ma laakiin ma garanayso cunno sida loo kariyo shan bilood baanan dab reerka laga saarin laga shidin hadduu odhan lahaa qof walba waxay u badan tahay aniga saan islaa niyadeyda in soomaaliya dadka ku nool odhan ay odhan lahaayeen waa sax in gabadhaa la furo laakiin oo wiilkaba loo garaabi lahaa loo arki lahaa nin dhiban ma garatay laakiin yurub iyo dhalinyarta dhulkan ku kortay waxay ubadantahay qurbaha dhalinyarta ku kortay waxay u badan tahay inay odhan lahaayeen wuu khaldan yahay ninkaas wiilkaasi uu khaldan yahay xal maaha furitaanku ma garatay marka waxa weeyaan meelaha ay dadku kusoo kala koreen ayaa bedelaysa ayaa samaynaysa qaabka ay u fikirayaan waxay u arkaan khalad iyo waxay u arkaan sax waa sidaad sheegtay doodii waynala dhaaftay halkaa waxay u gudubtay guurka qaabka la isku guursado qofku marka uu soomaaliya gabadh joogta uu guursado oo isaguna halkan qurbaha uu ku koray amaba iyadu ay soo guursato wiid soomaaliya jooga aragtiyooyinkii dhalinyarada ku koraya qurbaha iyo dadka geeska afrika ka yimiday sida ay u arkaan guur waxa la yidhaahdo iyo wada noolaashaha mas-uuliyadda guurkaas ayaa ka soo baxday meeshaas in ay ku kala duwan yihiin runtii ee ma aha inay ku kala duwanaadaan oo wadcigooda xaaladda ay ku jiraan ayaa ka dhigtay in ay ku kala duwanaadaan habase ahaato korsiinta meesha lagugu soo koriyey waxay door weyn ka ciyaartaa sida aad u fikirto waxa aad qiimeyso waxa aad jeceshahay waxa aad neceb tahay waxa kula qurux badan waxa kula fool xun haddaad qurbo ku kortay certain way baad u fikiraysaa qaab baad u fikiraysaa qaabkaad u fikirayso meesha aad joogto baa looga fikiraa meesha aad joogto baa laga jecel yahay meesha aad joogto bay ceeb ka tahay ha u arkin marka haddii masalan qofka ka yimiday khaliijka ama qofka ka yimiday maxaan ku dhahday australia amba hindiya wanafa caalamka meeshuu doonaha ka yimaado meesha aad joogto kuugu soo guuray ku yimiday waxyaaba qaarkoodo adiga caadi kule oo kula qurux badan haddii uu dhibsado ha u arkin in uma aragtayey wixii dabcan waxyaaba waxaa jira limit oo ma aragtay aan leenahay oo xuduud diiniya ayaa jirta wixii diinta ay bannaysay ayaan ka hadlaynaa wixii diintu bannaysay marka laga yani wixii diintu maaragtay ay banaynin kamaba hadlayno de iyado hadalba kama yaallaba waa in laga taga taas oo taas meesha ma taalo wixii diintu bannaysay ayaan sheegaynaa oo markaa lug ku yeelanaya dhinac marka la eego dhaqankii iyo ma aragtay curfigii culturekii meesha wixii laga yaqaano ta kale axmedow hadalkaaga ma gooye waxa weeyaan dhaqanka ma aragto nacam waxa maanta is-hortaagan waa diinkii iyo dhaqankii nacam ma diinkiibaa waxaan la sameynaya ma diintiibaa fasaxday mise dhaqan ma garatay su-aalahaas isweydiinaya waa sax su-aalahaasu qofka isweydiinaya marka dhalinyartu waxay ku mashquuleen in wax dhaqan ah inay xaaraan dadka looga dhigo oo la yidhaahdo wixii la odhan lahaa waxaani ma wanaagsanay jooji amba ceeb weeyaan amba caado nooma inta la odhan lahaa ba waa xaaraam la leeyahay telefoonkii u horeeyaa soo galay jazaaka illahu khayran hibo asalaamu calaykum waraxmatullah walaal magacaagii meesha naga soo wacday walaal axmedow khayr allah ku siiyo londonna allah kugu xifdiyo kusoo dhawo akhi maxaad caawa ku darsanaysaa alaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu walaalkay ilaahay ku barakeeyo mawduucina waa la socday waxaan doonayaa inaan in yar ku darsado oo ah
أني وحنا هاي قاري أني إيوه مثلاً سان ديجو تدو وين بنها أوتشي وويناتي ما شاء الله مسنيري أي مثلاً ساجي قانداري يركو سكرياني يركو سلام بي جوعان صحوة ما شاء الله إلى بركة والد كنا وادت واحد يشرح يجعله إن إلقيه يس إن وخلاص الصدف ليش عدو وجوني يركو سلام أين أنها سأمن أنها عاتي واسلاس لكن waxa ku jirta meesha talaalaan aan garanaysaa in ah de waqtigan qurbaha lagu jiro iyo dalkala joogo iyo nolosha maanta la yahay waasaas ayaa aad waalidka iyo arrintu ay kula fogaayeen de wax yar booyaan waasaas marka waxaan aan jeclaystay anigu inaan kala qayb galo laakiin arrintu aan kala qayb galo aan idaahdo yaani aan idinka eego ama aan qiyaaso ama aan garanaysaa laakiin لكن واحد مودا إنا يودي دينهين أو أي ليهين لأبو تاس أمر أي نوع أرتها إنترنتا صح وإيوان كفي سلا حين أما لقمة قارو يجو أن يجيب أدم سأوان بس هم مغدا أي أشراء أو أن كسينا يجي نور كسي سعدان أو ذلك مثل شيء كسي واصل عصر وهذا دم كتير هذا أبو نكاس كده وحي ده أم قانسا لكن هان يو قد نتكلم شو نين صبا وحي كم ويكو عشان ألكت هاي للي يرد يا عهورته وحي أبغى أركض مثلا مكران وارن أرسلوا دي مكا بروح عندنا يا موضوع عايز أدعى إن برنامج أقارع واحد يشر عهورته إنه كبيرة بس إن أي كوسدان لا أي والد كود أي ولد شن لهاين وجا إيه اللي خطوين الدنيا هاي قصين ودخل في سوناي في هاي family wanaagsan kasoo jeedo magana faayna ku wax yigilisan saado maasiin barnaamijina aad iyo aad baan ugu riyaaday oo jidad mulaa qeyb barakallah ilaahay ku barakee walaalkay ahmed sahwi wa insha Allah ta'ala waxaan isku day doona hadal ilaahdo mowduuc khaas ah in aan ka dhigno waalidka iyo dhalinyarada guursanaysa sidii guriga cusub ee la dhisayo la isku wada dhisi laha iyada oo la wada socdo een ahmedow waxa kugu daro waa su'aal aad u fiican runtii hameenka dhawaydeen discussion ka aan yeelanay dhalinyarada wada fadhinayna exactly arintaas waa la soo qaaday oo waliba waxa lagu soo qaaday guurka kala duwan ee maaragtay jinsiga kala duwana yaacna مثلا قف عرب اه يقف افريكانا قف عدانا يقف مارتي ساسو قلا يعني قف كدوان كل جركي اني وان سيتي ان ان غوسدو ها مركا ان شاء الله تعالى وان اسكو داينا ان ان سو قادنو هل ارينا كو داري لها تليفون با كو جيره طبعا وان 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 اركيا ان شاء الله وحن ران لها انت ان برنامج كا ان كاني دون هديو الي دهدو waalidiintu inay isku dayaan inay sheekada la sii bilaabaan dhalinyarada oo ay la sheekaystaan ayagoo young age ah oo marka arrini soo dhamaato aan laga bilaabin sheeko inta badan taas ay dhalinyaradu ka dacwoodaan waalidkuna waxay ka dacwoodaan dhinaca kale ilmuhu ima dhageysanayo marka sheekada waqti hore la soo bilaabo anaga laftigeena waa idii sheegi doonaa waxyaabo qaarkood oo aan discover ku sameynay walaalo telefoon baa ku jira asalaamu calaykum waraxmatullah السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ها والله التلفون تي في كيس كجاب خير الله كسي ما قاعد مش أنا قصوا بعده والله ما قال الله يعني شنو شاف ولا هم أساسا نكسوا وعي وين السلام يا أم هاي السلام السلام فين السلام يا مغرب إلى هيا كسلام كنت واحد كان السلام فين أحسن ويا لكن موضوع أنا وهم كده السنة يا هاي هاي توي كنت تركي سومالي أو تركي سومالي لورنشي dadku ka soo haajiray markii ka soo haajiray halkan de waxa la yimid Europe iyo deemahaas ee Mareykanka iyo North America ayaa la yimid muraasas xaalada badan baa aynu kala kulanay ma garatay sax weyn markaas waxay keentay dadkii dadkeena waaweyna aan waa nin waalid ahay dadkeena waaweyna waalidka ahaa dhaqankii bay garanayaan akhlaaqdii bay garanayaan wixii la siiyaha la garanayaa sax weyn qofkii qof kaaga beeno garanayaa laakiin dadkii dhalinyarada ahaa markaa isagoo yar la keenay ama isagoo weyn ama hal ku dhashay dana ku barbaaray ma garanayo waxa laga yaabaa walaashii waxay isu yihiin aanay garanayn abti iyo adeer iyo waxaasba marka laga reebaba waan garta taas markaa waxay keentay caqabad badan bay keentay markaa runtii aan barbaarshay badan baan dhegaystaa sawirro ka dhegaystaa
waxaan dhegaystaa maxaa haysay kiinas kalaan dhegaysta yuud manaagoo kalaan dhegaysta fagaarahan dhegaysta iminka ayaan dhaweyso kale waxaan dhegaysanayay nin ahaa maxaa haysay xafiiska imtixaanaadka ee somaliland haystay oo berbere marayay ayaa fasal buu imtixaan ka qaadayay imtixaankii taa kortoor buu ahaa deedna hablihii buu su-aal weydiinayay hablihii way qajireen inantii way qajisay waan xusuusay isii hoyooyinkii hore qaraanka ahaa isjeesa jirka ayaan siisay telefoonka xaggaa uga sii jeesatay ayay su-aashii ay bixin kari weyday deedna telefoonkii uu ka qaaday taas markaa waxaan xusuustay hoyooyinkii hore ee maxay haysay lixdankii iyo kontonkii iyo sideedankii u dambeeyay toddobaatankii waxaasan kuxusuustay waa sax wey marka laakiin kuwa halkan ku dhashay ama ku barbaaray waxa weeye dee raggii baa iyagaa ka horeeya marka maxay haytoy raggii baa iyagaa ka horeeya markaa sidaas awgeed anugu waxaan dhexda saarayaa waalidkan saarayaa lana waalidka waxaan saarayaa dhaqan badan leenahay waxaan leenahay diin badan leenahay dhaqankeennu waxa weeye qaybaha qaar uu diinta soo gelaya waa sax oo maxaa haysay ku jalaysan yahay maxaa haysay dhaqankiina ilaahiya hadda waddanka kama wada suulin marka anu waxaan leeyahay waxa sisoo kooraya waalidku qayb buu ka yahay ilmihiisa waa inuu maxaa haysay hadduraan karayo la sheekeysto maxaa haysay waddankii geyn karayo inuu waddankii geeyo oo kala ogaado inankii ogaado artigii ogaado adeerkii ogaado maxaa inankii maxaa haysay maxaa haysay ay ogaato iyadoo sidaas oo kale inantii maxaa haysay waxay arkaysaa hadla yaran waddankii waxa kasii hadla yaran tobaltida oo xoolo dhan raaca miyigoo ka maqaa kaaa miyigoo dhan inan yar waxaa arigii la joogta arutii la joogta waa sax wey carurti kusoo noqonata dhaqashi kusoo noqonata marka maxaa ahay tuli waa sax wey magacaaga igu soo celi akhiyow jaamac injineer jaamac kheyr allah ku siiyo yacni mudaakhalo aada u qiimo badan ayaad samaysay walaalkay waanan runtii ka faa'iidaysanaynaa jazaaka allahu khayr dabcan sida loo kala duwan yahay iyo aragtida lakala haysta runtii injineer jaamac aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay mudaakhalada qiimaha badan leh waana walaalha dhanna way ku dhegaysteen baan maqlayaa insha allah in barnaamijyo kala duwan aad fiirsato iyagana waan odhan lahayn fiirsada oo ka faa'iidaysta dadku sida ay barnaamijyada lasoo bandhigayo waa sax weeye in dhallinyarada la geeyo dhulkeennii oo ay soo bartaan dadku maxay isku yihiin sideebaa waalidkana loogala sheekaysan karaa dabcan dhallinyarada qaarkood fursadaha qaarkood way u baahan yihiin in ay helaan waalidkuna way u baahan yihiin fursada dhallinyarada lagu wada sheekaysanayo midda kale ilmahaaga inta badan haddaanad waqti siinin adigu sheekadaas heli maysid iyo sida ay dhallinyaradu u fikiraan waa wax wanaagsan johro in waxaan kusii soconaynaa waqtigaas guraaya insha allah nacam waqtigii waa soo dhamaan rabaa ha kursiintii qofka nacam kursiintu raad bay kugu leedahay raadna wayna kugu reebaysaa adiga nacam waxaa jira dad noocyo kala duwan nacam marka noocyadaasaan fiirinayna dhowr baan isla fiirinayna qof walba naftiisaa ka fiiriyo nuuca ah haddii aad tahay raad bay ku leedahay yaa saxwey in reerkaaga raad bay ku yeelan doonaa marka waxa weeyaan kaba soo qaad dad waxaa jira axmedow aaminsan in ay waxbaba ku najaxeen yaa inta dhibaatada keenaysa haddaan ku bilowno qof waxaa jira aaminsan inuu mar walba laga fiican yahay ummaddu ay ka fiican tahay laga khatarsan laga fiican yahay in waxbarashada lagaga wanaagsan yahay isagu meeshuna qofkan gaaday uuna gaarayn in maxay ahayd waxaas uu iska aaminsan yahay aqligaas ma qabo in awooddaas ma lihi waxaas ma samayn karo uu isdibdhigayaa isdibdhigayaa ummadda kaleu iska horumarinayaa ma garatay yaa marka ummadda ku hareeraysakalsoonila'aantii kalsooni la-aan buu qabaa waa sidaas ma garatay marka qofkaasi waxa weeyaan yaraan dhib soo gaadhay weeyaan runtii iyo qaab loola soo dhaqmay baa keensaday inuu waxa aamino maadaama uu aamino hadda xaaladaas ku jiro markuu reer yeeshana muxuu samayn axmedo markuu reer yeesho uu maragta gurigiisa uu isagu iska leeyahay oo lagu maamulayn yaa oo waalid iyo waxba ay joogin markuu galo kama harayso cabsidaas uu qabo iyo aaminaadaa uu aaminsan yahay inuu ka hooseeyo ummadda uunan heer fiican gaadhin oo mar walba laga fiican yahay waxay keensanaysaa in uu
horta soo saari karinba ilmo wanaagsan ma soo saari karo ya oo isku kalsoon ma soo saari karo isaga laftigiisa raadinaya approval wax leeyahay isaga laftigiisa u baahan in la riixo oo la wado oo ma rabtay niyada loo dhiso ma aragtay oo nabur qaba marka qofkaasi ilmaha uu dhalaayo waxay wax weyn ba ma aragtay in ka qabsan doona waxa uu waalidku u wato bagajka uu waalidku wato wax weyn ayaa ka soo gaari doona ilmaha jawhar oo yaana si kale marka loo dhigo waxba ka keenin maayay wax badan ha waxba sidan maxaa tusaale yar oo kooban yahay tusaale yar oo kooban midalan in la yiraahdo gabdhaha maxaa maartay wax laga baray xaalay isugu daalin guri unbay ku dambayn doontaa yaana runtii hadallada caynkaas ah waa hadallada aad hadda sheegayso oo ah midda ku dhalinaysa qofka niyad jab iyo in uu isku kalsoonaan waayo in uu meel ka soo bixi karo baritoon dadka caynkaasina jawhara waxay guursadaan badankood waxay guursadaan qof ka duwan dhinaca kale ah ha dhinaca kale in kalsoonidu ka badan tahay in ka baqayn waxba wax walba samayn isku dayaya inuu sameeyo ya amba qasbanaya marka qofkaas iyo qofkaas way isla dhibanaanayaan hore iskalama qabsanayaan ilaa uu haddii uu jacayl wanaagsan iyo maxabo iyo kalgacayl wanaagsan oo adag hadduu ka dhexeeyo laga yaabaa in ay wax ka bedesho labadaa qof maynan u baahnayn hibo in ay intay seminaar iyo training ay aadaan koorso soo qaataan labadooduse isku baran lahaayeen oo keesata yaa waxa u dhexeeya hadda firaaq weyn soo ma gaab baa u dhexeeya way sibay u kala horeeyaan gaabkan wax soo yareeya yacna meeshan bannaan ay ku kala fog yihiin inay isku soo dhawaadaan ay isku fahmaan kale waxaa dhacaysa mar walba telefoonkii u dambeeyaan insha allahu tacaala aan qabanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaal magacaagii meeshaad naga soo wacayso khayr allah ku siiyo asalaamu calaykum marka hore magacayga waxaa la yidhahda axmed waxaan kasoo hadlayaa norway maasha allah caawa samiyaashaydaa soo hadlaya baaraka allah fiikum axmed norway soo dhow walaalo khayr allah ku siiyo maasha allah baaraka allahu fiikum adiga iyo walaashaba ilaahay ha idin barakeeyo mowduuc aad muhiim u ah baad ka hadlaysaan waxaan ku darsan lahaa hal qodob oo ah ilmuhu guriga uu kusoo koro ayuu qaataa dhaqankiisa waalidiinta aabbaha iyo hooyadu haddii ay yihiin dad ehludiin ah ilmihii wuxuu noqonayaa ehludiin hadday yihiin dad ku xiran dhaqankii wuxuu noqonayaa ilmo ku xiran dhaqankii caruurta in la baro oo looga sheekeeyo diintooda iyo dhaqankooda waa waxaad wanaagsan weeye ilmaha waxaa jira waxyaalaha aynu bari karo afsoomaaliga waynu bari karaa laakiin dhaqankeenni ma bari karo qur-aanka waa la bari karaa laakiin see loo dabaqaa qur-aankii ma bari karo waa in tarbiyadii islaamiga meel uu ka arkayo dhaqankii aadaankii ka maqlayo in la jeeyo wey marka baraka allahu fiikum waxaan ku darin lahaa waalidiinta in la siiyo wacdigelin maadaama dad badan oo soomaaliyeed ay joogaan qurbaha yurub iyo north america waa aw badnaadeene intaas unbaan jeclaan lahaa inaan idin idhaahdo baraka allahu fiikum jazaaka allah khayr waad mahadsantahay walaal axmed waxa weeyaan anigi iyo walaalo axmedna waxaan sameynaa sidii aada soo sheegtay in seminaaradaas koorsooyinkaas wadamada yurub badankooga waan aadnaa in maxay ahayday ilaa aankaas waxaanu aadnay sweden iyo switzerland iyo madarabtayay ingiriiska iyo dhulkaas yurub marka waxaan rabnaa biidni illahi alkariim insha allah muqdisho soomaaliya waan tagnay oo axmed baa tagay insha allah samarkii dhawaayo ee book fairka uu ku jiray meelo badan inaan tagno waan ku dadaalnaa oon dadka wacyigelin aanu samayno koorsooyin aan ka bixino koorsooyin aan online ku bixinaa jirta websiteka intii tabarteena waan qabanaa ummadda la wacyigelin lahaa waxaana waxaan u aragnaa dacwo wayna tahay runtii waa dacwadii ilaahay nagu waajibiyey waa madragtayay wixii aan u noolaan lahayn sababteen u noolaan lahayn arladana noo keenay maadaamuu ilaahay nagu arsaaqay madragtayay isfahan iyo muxabo iyo kalgacayl uu dhexdayada dhigay in aan sii faafino waxaas
أن ريرها خرومك وعنك شقينه صح بيان بي هدفك يا قطع أحمد وجزاك الله خير ولالك أحمد أنا ونوان كدر سنة إن شاء الله تعالى رنتي ورن ولالك أحمد نوروي دلني يرد إن لقيه دت كيني يدل كيني لصوت الصدول أي كم قليان أذانك يو حوله يو وحيابي كسب سنة دقنك أي سو أركيان إن لقيه أدبل أدري كلين رنتي sidoo walaalku tilmaamay waxaan sameynaa hibana ay sheegtay seminaaro waxaan caawa yaan waxaan oran karaa sanad ku dhawaad ayaan soo wadnay television kana dhowr bilood ayaan hadda barnaamijkan aan ka wadnaa ilaahay ha barakeeyo TV gan idin soo gaarsiiyay dhawaaqayna inaad aragtaan oo maqashaan Finland reer Helsinki aad bay u mahadsan yihiin Sweden reer Stockholm aad bay u mahadsan yihiin intaas oo jeer bay noo yeedeen reer maxaan ku dhadayay Switzerland iyaguna aad bay u mahadsan yihiin Muqdisho waxaan ka qayb galay book fairki aad bay u mahadsan yihiin maamulayaashi markay book fairkan soo casuumay waxaa sidoo oo kale jeerta telefoono lagu hadlo oo Mareykan iyo maartay Australia iyo meel walba maartay casharada laga bixiyo online Europe iyo Australia iyo Mareykan iyo Canada ba uu gaaray way qaateen runtii weli waan ku sii guda jirnaa in la sii gudbiyo hadda waxaan idin sheegaynaa insha Allah koorso cusub ayaan bilaabaynaa hadii uu eeba idmo bishan January ay bilaabatay waxaan ku soo koobayaa insha Allah taala waa loo baahan yahay labada qof inay isbartaan waalidku inuu dhalinyarada la sheekeysto mowduuca weli ma dhameystirin laakiin waqtigii baa naga dhamaaday waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimadeena Hiba Umar ilaahay khayr siiyo waqtiga ay noo soo hurtay daawashada aadna daawateen jazakumullahu khayran ba idin leena aad ba idinku mahadnaqaynaa waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa idinkuna aan idinka rabnaa inaad u soo mahadnaqdaan insha Allah TV gan caalamiga walaalaha gadaal fadhiya idin soo gudbinaya barnaamijkan Somali Cable Bashir Maxamed Saeed inta badamaantood oo u mahadnaqaynaa waxaan idin leenahay Cabdi Samad waxaan idin leenahay walaalayaal sida aadna daawateen ilaahay ajri xasanaadkiisa ka siiyo waa walaalihiin oo idinka tagaya أمانة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته